wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka galmudug ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha cadaado oo horay uu gacanta ugu hayay kambani laga leeyahay deegaanka oo dhisme ku sameynayay sannadihii lasoo dhaafay. wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka galmudug abshir cabdi shiiqow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda galmudug mukhtaar cali cusmaan, agaasimaha waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda galmudug cabdikariin muuse ibraahim gureyga dayr ayaa ka hor la wareegista garoonka waxa ay kormeer ku sameeyeen guud ahaan dhulka uu ku fadhiya garoonka diyaaradaha cadaado iyagoo si gooniya u kormeeray raanweyga ee diyaaraddu ku orodo. sidoo kale waxa ay kormeer ku sameeyeen qalab yaala gudaha garoonka oo lagu talagalay in lagu dhiso garoonka cadaado oo la filayo in dhowaan raanweyga diyaaraddu ay ku orotay laami la saaro. intaas kadib munaasabad kooban oo gudaha garoonka lagu qabtay ayay si rasmi ah wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka galmudug ula wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha cadaado. waxaana ugu horeyn ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada cadaado nuur yar waxayl ashaar bacde. maanta waxaa farxad weyn noo ah in dowladnimadii soo socota ee galmudug ee soo bilaabatay xilligii galmudug la dhisay oo hadda istaab soo marayay in maanta guushii ugu dambeeyday aan joogno oo si dowladnimee aan rabno inaan dhammaan dalka ku wareejinno eelaboorradii galmudug canshuuraadkii dowladaha hoose iyo maaliyadda dhammaantood qaybaheeda kala duwan. farxad ayay noo tahay marka maanta xafladan inaan ku muujinno in dowladnimadii la xoojiyo dib loo soo celiyo kala dambayntii shaqooyinkii la kala lahaa oo dhammaantood aadaan ugu faraxsana waana soo dhaweynaynaa kadeg mahan. maareeyaha garoonka cadaado sidoo kalena wakiil ka ahaa kambanigii horey gacanta ugu hayay maamulka garoonka diyaaradaha cadaado ayaa sheegay in si rasmi ah wasaaradda duulista gaadiidka cirka dhulka maamulka galmudug si rasmi maanta kadib ay ugu wareejiyeen maamulka garoonka diyaaradaha cadaado. anigoo ah maareeyaha ayroboorka cadaado daahir maxamed cabdille, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wakiilna ka ah kambaniga brotheris in aan ku wareejiyo ayroboorka cadaado international airport oo boorkiisu halkaa uu ku yaallo aad u jeeddaan inaan ku wareejiyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka wasiiru dowlaheeda abshir ku soo dhowow la wareeg. wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka galmudug abshir cabdi shiiqow ayaa si rasmi u xaqiijiyey in maanta kadib maamulka garoonka ay wasaaraddiisu la wareegtay. garoon markii hore loo maamulayay si gaar ah, maantana noqonaya garoonka cadaado, garoon hoostaga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. intaa kadib waxaan rabnaa inaan xaqiijinno maanta wixii ka bilowdo ay tahay taariikhda bisha 8-aad 7-deeda 2020-ka inaan la wareegnay garoonka cadaado. shaqaalaheeda oo ugu horeeya maareeyaha aeroboorka inay la wareegi doonto wasaaradda gaadiidka insha allahu tacaala. agaasimaha waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda galmudug ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xafiis wasaaradda maaliyadda isla maanta ay ka furatay gudaha garoonka diyaaradaha cadaado iyada oo lagu wada in canshuur lagu qaado. aeroboorka waxaa laga furi doonaa xafiis shaqaalihiisa ay reedi yihiin hadda kana howlgeli doona isla maantaba. lacagta oo fiiga oo $10 oo laga qaadi doono basajarka waxaa lagula xisaabtami doonaa agensiyaasha wasaaradda maaliyadduna waxaa la samayn doonaa marka qofku uu tigidka uu la yimaado inay hubiso wasaaradda maaliyaddu qofka dhoofaya uu soo maro sida migrationka oo kale ay shaabad ugu dhufato ayna diiwaan geliso. sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda galmudug mukhtaar cali cusmaan ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda maaliyadda galmudug dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey isla markaasna maanta kadib ay canshuur ka qaadi doonto dadka ka dhoofaya gudaha garoonka cadaado. maanta annaga fursadda halkan nooga bannaani waxay tahay maadaama wasiirka gaadiidka wasiir dowluhu la wareegay inaanu annaguna kastamkii iyo shaqaalihiisii la wareegno oo ay noqoto markaasi wax qasnada dowladda ku dhaca idinkana insha allah xuquuq ahaan idigu soo noqday. dowladnimadu sideedaba waa geed ka baxa canshuurta muwaadinku bixiyo. cabdirasaaq al cadaala, warbaahinta goobjoog, magaalada cadaado.